السلام عليكم. إن شاء الله وحي ناسي سعان دونا 10 كين اتحنا اي سجينتا المركز وحامات اللي يقولي what is the sum of these numbers وام حي سجينتا نمبران تاني واي سجين بلوتي ده مركز معنا يدو واي ما حان عشق ورسوقا اني ان تروين كالي يركا اهي حياتوي يعني تقول دينا اسكحي اسكاكي جيسو مرقات سؤالان اكلا حسوا قان الشان ساد حق قواس قاركوه سيستي اللي سكوه جيو وحيكو حنا تينا كوعل عليسو ان حدي لابات ترو اللي سكوه سؤالان اكلا كوانا كوانا تدبس تيو جيو كلا حالا سمين ايا حالا سمين ايا وحن يري لابدا لنبر كوين قادان ايسا مسكاح اكوا ايسو كباعد انو حسيو يديسا طبان كم حاكا دبان بوايا لنبر كان لابدا توين كيري مركا توين بات كبحين ايسا حدي لابدا لنبر لباتن كير هين او دوري توين هين لباتن بدك بحنسا حتى يصير عن دوري دور لاتنيا يشان اما دور لاتن دور لاتن هين واحد كب بحنسا ان صدى نكرا مركا واساس مركا يمكا سيديد يتضبا كي باوين سيديد باوين حكا لبا غسوقات سي طبنا نغطو مركا طبن باكس نغطي كم حاي وهري شان باي وهري شان تونجي شان يطون كان كحون قرن لك ولا والله مسكح لك حساب كرت عشان مرك يوم كل ويدي سجل سجل وجه واسك ميدون بوحي أقاس تيد بيجو هداي أقاس ما طبعا تيدتو ويا ما أنت لما لما برا حسنا ميد بقى كبدان طبعا كبدان مكان حلا سمينة ويا هدو ميد طبعا كبدان يو حلا سمينة يا رمينا ما أنت طبعا كبوحي ويا طبعا ميد كم طبعا دافي تيدتو تيدتو كم طبعا وراف مركا لمبر بورا هو كسر يا مثلا لباتا با كسر لمبر بوحا بورا باي مركز حرنا لباتن كيم حكا دمان حكا دمان لو حكا صدح باي بورا مركز لباتن وكي صدحن صدح لات واي كاوكي غرسن كرتا دمس كحدا دا انت فيديو غا غبطو 16 لوغ اي 7 16 باي وين طمان ودا فمكا لباتن بوكو صدا حكا دمان افر باكا دمان حكا نفر وقاد حكا صدح باي بورا لباتن يا صدح way markaas ku waa inaan si fiican u sharaxay isku geyn kartaa way afan is fiidow wad qaban kartaa ka badan wad ka shaqayn kartaa intaan aan bilaabo maanta afreeso dowen marka afreeso dowen maxaa ka saray trip da afarta ma ka saray marka afarta kim maxaa ka dhiman waxa ka dhiman inta toban ka dhiman halkan afar maxaa ka dhiman lix ba ka dhiman markaas ka lix ba ka soo qaad afarta ma noqoto halkan maxaa waray waxa waray sadex كوافرتنيا صدق وي هذي وصلنا 87 ما كسرها يا 90 وكسرها ما كان 90 كم حكى دمن وحكى دمن صدق صدق هو سوق هاي نقول هذي ليه ما كسر حلا غاك سقاش بين غنصة ما كسر سقاش ما كلوسي جيو ليه و 96 ماركا إلا يهندرن إلا يوم مسكح بس كي جين كتار. وعي أبي سين لفت كده ولا سين كي كم مسكح ذا. أصعب ولا اسمه. أوكي. إنك سين ناس وصعدان. هرنيا. إنك دوين تيار. أكا حرنسا. أكن ولا واتن هكنا وافرتن. أكا فرتن لا تنو جي ولا ليحدن. صح. ليحدن واحد جي صح كصد حلو جي أفا واسيج استفار مقص. إن شاء الله. وي ما كان قيبت ان شاء الله وي نص صوت فيض وي
way train train ka soo kale aan way isugeen marka waa two digit numbers waa tiroin laba laba lambar ka kooban digit marka waa number anti ka laba kooban kana laba marka soo kale aan laba hab laga shaqayn kara saddex hab dhowr hab laga shaqayn kara marka inaad maskaxda ka shaqeyso kay liba waxaan ku baraajinahaa inaad maskaxda ku toobato inaad isugeysad calculator ama inaad soo dhigmo kasta la soo cararin marka ha isku tababar way marka waxaa saman karaa anugu wada maskax ka shaqa xornaya xaggan 7 baa yaala xaggan 20 baa yaala waa maxay 9 9 waa maskaxda nagu hayaan ku cararay 2 iyo 5 isu gee 7 isu gee waa 97 kan 97 baa saan ku saaray way markaas maskaxa waa laga xisaabin karaa way marka haddii xisaab la soo dhigo waa inaad soo sigtaa marka hore okay intaana soo sigin hore waxaan soo qaadanay in kuna yihiin unities ama ones kowaad kana tennis kana ones kana tennis marka waan soo sigayna number kasta numberkiisa uu eeg baynu ku beegayna numberkiisa ay isku kooxda yihiin sax tusaale ahaan imika eeg haddii halka ay halkaas xeradii geela tahay halkaasna xeradii looda marka kasoo qaad adigu ariyal ari baa watay boqosh 20 ariya ama kasoo qaad 5 ariyad watay 5 ari iyo 2 awr way markaas waxaad u timi reer haysta 7 halkaas ayaa soo 20 halkaas okay, sorry kaas waa 20 way waxaad haysta reer reer haysta 7 awr iyo 2 ariga marka aad marti ahaan baad ugu timi waxaad ku timi waxaan rabaa inaan arigana isku saxareysto xoogaa marti baan hay soo dhaweeya markaaba markaas waxa la xarada ku xare way xarada lo'da xarada ariga okay ariga ar weyn sabab maaha way marka xarada ariga iyo xarada aortu waa kuwaas ku xare marka adigu xoolahaagan waynaad garan kartaa dad iyo garanaysa ka ku xalnaa aortan aorta u geynaysa arigan ariga u geynaysa ha xarada ariga ariga ku xare laakiin dadka aanu xiri xurma ku xareynaya oo ariga iyo aortaaba aad ku ariga geliso yaani ariga iyo aortu isku tumanayaan markaas halkaas dhibaato ka imanaysa marka waxa tahay qof marti fiican marka matid haba ka yasiya markaas okay marka waynaad 20 ka aurna aorta u geysa 5 arigana 5 ariga u geysa okay taas marka la xisaabiyo imisa aur ba meesha ku jirta xeradaas 20 ge 9 ba ku jira halkana waxa ku jira 5 iyo 2 waa imisa 7 dhammaan 2 xero imisa xoolaha ku jira 97 ge 97 ka insha Allah waxaan 97 kina soo saarnay maxaan u jeedaa marka 72 saama ka soo qarto waa wanis iyo tennis kana wanis iyo tennis marka wanis kana wanis ku beeg oo 5 waa wanis wanis keda ku beeg kana wanis kana wanis marka kana laba wanis ku beegaya labadan isku beegaya marka labadan soo soo dhig balaas aan ka soo dhig balaas laga tagi maayo way hoosta ka xariiq markaas markaas asal isugu geeniya laba shan uge waa laba mar shan uge todoba todobaana laba uge sagaal markaas sagaal shibo tan inta kee kwaan inta fon kaas way mid kale 67 plus ted 1 kaas waa wanis kana waa tennis kana waa wanis kana tennis marka la sugeeyo sigi stephen racing bay ted 1 kana hoosay si todoba halge state lix sadex halge ha sagaal marka waa 98 way markaas
waa imika maxaa la sameynayaa okay maanka maanta waxaa la sameynayaa maanka waxaa la haystaa xaggan koowaad tobnaad boqolaad ones iyo tennis iyo hundred markaas xaggan waxaa haystaa ones iyo tennis hundred imika ma haysta maanta kasoo qaad dad wadan lahayd maxaa loo yaqaan digaag haddaad wadan lahayd kasoo qaad martida imika martida ahayd kasoo qaad haddaad digaag wadan lahayd iyaga marka xer gaar u sameynaya soo maaha marka awrta awrta ugeysa arigan arig ugeyso oranaysa digaaga qaar un baan ku xareynaya dad arig ku xareysana wuu laynaya hadii arig ku xareysa markaas markaas waa inaad iyag meel gaar u sameysa aan waxba cidna ugeyn waa marka waxaa sameynaa lambarkan horey caad usoo qor three two four way loo geeyey waniska waniska ugeeya afartaas waa afartaa hoos dhig shantana labada hoos dhig way markaas please ogow waxaa laga soo bilaabaya dhinaca midigta laga soo bilaabaya sugeynta laga soo bilaabaya okay marka dhinacan kaga soo bilaaba waa khalad dhinacan baa laga soo bilaabaya afar afar ugeeya sideed laba shan ugeeya todoba saddex maxaa loo geynaya waxba dee waa bunaanta waa saddex way okay markaas tegina kuwa fasanta tusaale ha way hey four seven two three two markaas waan kari waa one waxaan sameynaa inta baan kora soo qaasa four one seven loo geeyey intaan hoos dhig marka maanta way isleeyihiin waa one is ten is hundred kan halkaas oo sorry kaas waa two marka laba saddex ugeeye waa shan hal lix ugeeye todoba afar hal ugeeye waa shan kamidigtan waa lagaa soo bilaabayaa way marka intay tantaan noqoto tusaale ahaan plus one zero three two markaas maanta four digit number bay noqotay number afar number ka kooban marka waxaa sameynaysaa weligeed ha noqoto intaan soo qaaban kara three six two seven loogeed xagaari one zero three two gaxan kaas bilow todoba labo ugee sagaal laba saddex ugee oo shan lix siro ugee lix saddex hal ugee afar marka three thousand sixana twenty seven marka loo geeyo one thousand thirty two waxaa soo baxaya four hundred and four thousand sixana fifty nine marka taas waxaa loo yaqaanaa wadar way marka waa inaad ogaataa marka wax loo sii marka shay wax kale loo sii geeyo wixiina sii kordhayaan sugeynta marka wax la sugeeyo waxbaa sii kordha waxba ma sii yaraadaan marka kosabtigaa inaad fahantaa marka in wax loo geynayo wixii ay sii kordhayaan way way mid kale okay marka ilaa trillion la sugin karaa wax dhiba kuma jiraan how about hadday sidaa noqoto so waa one okay sorry it's not two thirty seven baa loo geynayaa maxaa loo geynayaa waa ten thousand twelve marka maxaa samaynaysaa lumberka weyn baa sareysanaynaa okay kane wala sareysan kara lakin ka weyn baa kuwa fiican sareysa marka waaye loo geeyey thirty seven marka kaas waa nine kaas waa afar waa zero zero one markaas markaas waxay noqonaysaa waa ten thousand forty nine toban kun iyo sagaal iyo afartan way marka insha allah halkaas aynu ku joogsaa maanta adna markaas si bracts karee assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
No.